KNN. صباح wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada warka subax ee raadiyo kulmiye qodobada aan saaka idin haynana waxa ugu waaweyn weerarkii shalay lagu qaaday Nairobi oo wali socda iyo dawladda dalkaasi oo sheegtay inay soo afjartay Soomaaliye dad wadamo kale u dhashay oo ku geeriyooday weerarka dhowrka saacadood ka socda hoteelka ku yaala Nairobi Kenya shabaab oo xalay dhowr jiho ka weeraray degmada Abgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Booliska Soomaaliya oo ka hadlay muran u dhaxay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta lagu calay masaar ee Baydhabo iyo madax halkaasii isugu tagtay. Xiisad dagaal oo wali ka taagan deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe oo beelo ku dagaalameen. Muran u dhaxaya Turkiga iyo Mareykanka oo sii xoogaysanaya. iyo xisbiga mucaaradka Zimbabwe oo ka falceliyay dab la qabadsiiyay xarunta xisbiga ee caasimadda waddankaasi Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo adna qaado Hormuud saaxiibkaan u qaad waa subax arbaca ah taariikhduna waxay ku asteysan tahay 16ka bisha koowaad ee January 2019 warka oo dhan saaka waxaa la diyaar ah wariyeena Cabdullaahi Xuseen Canshuur wa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim subax wanaagsan dhageysiyaal warkiyo dhan weerarkii shalay lagu qaaday galbeedka caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa wali ka socda iyadoo dawladda dalkaasi ay sheegtay inay soo afjartay dhanka kale dad u dhashay wadamo kala duwan ayaa la soo wariyay inay ku geeriyoodeen weerarka dhowrka saacadood ka socda hotel ku yaala caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Axmed Tuuriye weerarka oo noociisu ahaa kuwo lamida kuwa yaal shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qaatay muddo ka badan 13 saac ilaa iyo haddana waxa la aaminsan yahay in raggii weerarka qaaday ee hoteelka ku jiraan galinkii dambe ee talaadadii ayaa rag hubaysan oo ka tirsan al shabaab waxa ay weerarka ku qaadeen hoteelka hadda ay ku jiraan oo lagu magacaabo Dusit kana mid ah kuwa heerka ugu sarreeya kule magaalada Nairobi kuna yaala xaafadda ay degaan dadka ladan warbaahinta Kenya oo ka warantay qaabka weerarka u bilowday ayaa sheegtay in ragga weerarka qaaday ay bambal la dhaceen gawaaridii hoteelka yaalay kadibna midkood uu isqarxiyay wargeyska The Star ee Kenya ayaa waxa uu tirada ragga weerarka qaaday ku sheegay inay yihiin ugu yaraan 6 qof goor ay saacadu ahayd 3:00 galinkii dambe ee xalay ayaa waxaa la soo badbaadiyay dad ay tiradoodu gaarayso 150 ruux qof dadkaas ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gudaha ay ku jiraan dad badan oo u baahan gargaar degdeg ah sida ay ku warantay Reuters wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matangi ayaa waxa uu sheegay in xalay saacadu markay ahayd 12:00 saqdii dhexe dad badan laga soo badbaadiyay hoteelka isla markaana ammaanka xarunta ay al-shabaab weerareen la xaqiijiyay I can now report that we have secured all the buildings that had been affected. Hadda waxaan sheegi karaa inaan suqnay amniga dhammaan ismooyinka ay saameeyeen dhacdooyinkaas. Kooxda amnigu waxay soo badbaadiyeen tirada dad ah oo Kenyaati iyo muwaadiniin kale isugu jira. Waxaan hadda ku jirnaa marxaladii ugu dambeysay ee xaqiijinta aruurinta cadeymo iyo diiwaangelinta cawaaqibka ee dhacdada nasiib darrada ah. Sidoo kale waxaan ku sheegi karaa in waddanku uu nabad yahay qarankuna degan yahay dadka Kenyaatiga ah iyo dhammaan dadka na soo booqday ay bad qabaan ayna xurriyad dareemeen si ay ganacsigooda u sii wataan to continue getting about their normal businesses hase ahaatee hadalka wasiirka kadib waxaa soo baxay in weerarkii shalay galinkii dambe ka bilowday magaalada Nairobi ay ku waabareysatay ugu yaraan 15 ruux oo meydah ayaa la geeyay goobaha meydka lagu kaydiyo sida uu halkaas
وسيدا ورباهن تأوشاقي قف قواب تتقي كوية طبان قف وكاميدا دادكا دينتي ومواددين ودن كاكين يودا شي قفنا وحا وكسوشي دا ودن كمريكنكا ميت كلا ايا بريتش اهل كلابا قفنا وليان لوغان عدة ايهين سيدا اوكو ورما يوور جيسكا دا استار رساستو هادا وحا يكسعوتا دبقة تضباد قف كاميدا دادلا سوبت باديي افرتي ارور نمي ايساكا ايا waxa uu eheladii soo sheegay in ciidanka booliisku ay aad ugu dadaalayaan sidii ay dadka la haysto u soo badbaadin lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa weerarkan cambaareysay waxa ayna sheegtay in dawladda Soomaaliya ay Kenya ku garab taagan tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab afayeenka howlgalada Al-Shabaab Cabdi Xasiis Abu Mus'ab oo la hadlay Al-Jazeera ayaa waxa uu sheegay inay dileen 47 ruux isla markaana ay dagaalamayaashoodu wali wadaan howlgalka weerarkan ay ku qaadeen magaalada Nairobi ayaa Al-Shabaab waxa ay ku soo beegeen sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii ay weerar ku qaadeen saldhigga ay cilcada ku leeyihiin ciidamada Kenya halkaas oo qasaare badan ciidamada Kenya uu ka soo gaaray oo maasantahay maxamed wixii warar ay ku soo kordhana bogiyaga radio kulmiye iyo sidoo kale wararkeena iyo barnaamijyada kale ayaa ku maqli doontaan markana shabeelaha hoose dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in xalay dhowr jiho ay ka weerareen degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose. Qadaba si aan wax badan kaga ogaano wariyaha Cabdi Qani Cabdullaahi Ibraahim ayaa goor dhow ka wareystay Ahmed Abuukar Sabri wariyaha idaacadda kulmiye ee gobolkaas. Al-Shabaab saxda dhexe xalay waxay Afgooye ku soo qaadeen weerar dhowr jiho ah ay markaasii kasoo qaadeen kuwaas oo inta badan fariisimaha ay jihooyinkaas kasoo galanay ku sugan yihiin ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Afgooye aan fariisimahaas ka xusi karnaa jigboontiga Bulafolio oo ah control oo iyaduna loogu talagalay in dawladda Afgooye amnigeeda laga sugayo ay markaas qayb ka noqoto sidoo kale controlka mukayga oo bartamaha degmada ah iyo sidoo kale buundayarta degmada oo iyana isla bartamihii degmada ah intaas control ay Al-Shabaab markii hore weerarkooda ku xoojiyeen dawladdu waxa ay isla aadeen controlka ama freezing ay ciidamada cusub ee dhawaan la keenay Afgooye ka sameysteen iyaduna sidoo kale meel dawladka ka ah Afgooye gaar ahaan dhinaca qorax kasoo waa dhinaca qorax u dhaca dagaal muddo socday ayaa dhexmaray ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab muddo saacad ayuuna dagaalkaasi ka socday degmada Afgooye ilaa hadda lama sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray dhinaca ciidamada dawladda iyo sidoo kale dhinaca Al-Shabaab sidoo kale Cabdi Qani xaaladda saakay waa ay degan tahay ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya baaritaano kala duwan ayay ka wadaan gudaha degmada Afgooye kuwaasi oo sheegeen inay ku baadigoobayaan haddii ay jiraan cid ku lug leh weerarkii xalay in markaasi ay ku sugan yihiin degmada Afgooye masaraakiisha oo hadashay baa sheegay inuusan khasaare ka dhalan dagaalka mise xogta ayaa ilaa hadda in la helo ay adag tahay xogta ayaa adag in la helo ilaa hadda saraakiishuna xariiro aan la sameynay oo ay ka gaabsadeen in faahfaahin arrintaas ku saabsan ay bixiyaan waxaana ay sheegeen saacadaha soo socda in warbaahinta ay u shaacin doonaan khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay sidaan ku soo nahay Cabdi Qani fariisinka cusub ee ciidamada dawladdu ay ka sameysteen dowladka degmadan gaar ahaan dhinaca qorax u dhaca degmada waa inta badan meeshii Al-Shabaab ay kasoo geli jireen degmadan marka ay weerarada qorsheysan kusoo qaadi jireen ciidamada dawladda ee ku sugan bartamaha degmada diyaar garow ayay maalmihiin soo dhaafnay ku jireen waxaana saraakiishu ay sheegeen in ciidankaas Al-Shabaab ay si aad ula dagaalameen wax khasaare ahna uusan dhankooda soo gaarin keliya saddexda fariisin ee kale Bulafolio Mukayga iyo buundada yar ayay ka gaabsadeen faahfaahinta khasaaraha inay markaasi ka hadlaan Booliska Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen muran u dhaxeeya laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyagoo sidoo kale booliska sheegay in murankaasi oo ka dhashay gacanka hadal ay u soo xireen hal ruux oo dumar ah sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duran Cali
iyadoo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu hadal hayay marwan u dhaxeeyay laba xilibaan oo ka kala tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwa oo lagu kala magacaabo Munakey iyo Lul ayaa arrinta waxaa ka hadlay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed hadal haynta baraha bulshada ayaa ahaa in xilibaan Munakey ay muuqaal iska soo duubtay taa oo lagu faafiyay baraha bulshada waxa ay xilibaanadaasi ay ku sheegtay muuqaalka iska soo duubtay in loo diiday in ay dalka ka baxdo sidoo kale waxaa jiray sawir isna lagu faafiyay baraha bulshada waxaana sawirka ka muuqday xilibaan Lul oo jirdul culus uu ka muuqdo waxaana la sheegay in saas ay xilibaanada u gashay gabar la dhalatay xilibaan Munakey Qaasim Axmed Rooble afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in xilibaan Lul Cabdi oo dacwaha u timid ciidanka booliska Soomaaliya wuxuuna sharaxayaa sida ay kiiskan ciidanka booliska u soo gaaray sidoo kale Qaasim Axmed Rooble ayaa waxa uu sheegay in garoonka Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cade ay ciidanka booliska Soomaaliya ay ka qabteen Maryan Abu oo ah gabar la dhalatay xilibaan Munakey kuna eedeesan in jirdil culus u geysatay xilibaan Lul 4:19 abaaro 2:30 waxa ciidanka booliska u yimid dibane xilibaan Lul Cabdi Aadan oo ka dacwoonaysa eedaysane Maryan Qaliif Abu xilibaanada waxa la siiyay rifeerto kadibna waxa raacay ciidan waxayna u geysay ciidankii qofkii ay ka dacwoonaysay oo eedaysan ahaa waa la soo qabtay markii la soo qabtay saldhiga ayaa lagu soo xiray saldhiga markii lagu soo xiray iyaduna rifeertadii bay qaadatay rifeertadii ay qaadatay way soo cadeysay dhaqtarka ayaa soo cadeeyay wataas waxa lagu soo cadeeyay in ay tahay in aan dhaawac culus inuu soo gaaray xildhibaanada sida aad aragteen oo websaydyada aad ka aragteen dhib culus ayaa ku yaala sida aad sawiradaba uga jeedaan dhibkaas culusna waxaa geystay oo qirsanayd oo qiraal ahayd eedaysane Maryan Qaliif Abu markii la xiray oo saldhiga lagu xiray damaanad ayaa lagu sii daayay damaanadii mar laala markii lagu sii daayay ciidanka booliisku waxay heleen information ah in ay Lul in ay eedaysanihii uu ka baxayo airportka oo ay fakanayso waa la soo qabtay ciidanka booliiska ayaa soo qabtay waxay ku guuleysteen inay ku soo celiyaan saldhigii codka afayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya waxa uu dambeeyay warkii wariyaheena idaacadda kulmiye iyo Nisturan Cali markana bay dhabo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdul Aziz Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta waxaa lagu caleemasaaraya magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah oo maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyadoo ay xusid mudan tahay in madax farabadan oo ka tirsan dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dawladda Soomaaliya ay ku waa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay madaxda ilaa yiminka la ogsoon yahay ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug sidoo kale wafdiga shalay gaaray magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi waxaana dhamaan madaxdani la filayaa in ay ka qayb galaan isla markaana halkaas ay u gaareen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyay iyadoo oona ay yartahay dhaqdhaqaaqa gaadiidka gudaha magaalada Baydhabo sidoo kale warar ay heshay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo la filayo in uu gaaro magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdul Aziz Xasan Maxamed Lafta Gareen iyadoo oona wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho saaka yihiin kuwa xiran waxaana inta badan aan jirin gaadiid ka soo gudba wadada Wadnaha isla markaana u soo gudba wadada Makka Al Mukarrama iyo sidoo kale
wadooyinka kale ee soo gala wadadan waa dhanka degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Dhanka kalena xiisad dagaal ayaa wali waxay ka taagan tahay deegaanka Ceelbaraf iyo deegaano kale oo gobolka Shabeelaha dhexe ka tirsan kuwa u dhaxeeya laba maleeshiyeed oo walaalo ah oo halkaasii wada dega. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhameystiray. Xiisad dagaal oo u dhaxeysa laba maleeshiyeed ayaa ka taagan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelaha dhexe. Dagaalka ayaa dhacay shalay waxa ku dhintay dad badan halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka deegaanka Ceelbaraf oo xalay la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin ciidamo ay dawladda u dirto oo kala dhexgala dadka ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelaha dhexe. Dhaawacyada qaar ayaa shalay la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Xaaladda oo xalay ahayd mid degan, deegaanka Ceelbaraf ayaa saaka waxaa la soo sheegayaa in weli ay xiisadu ay taagan tahay. Maamulka Ceelbaraf waxa uu sheegay in iyagu ay ciidan u gaaray kala dhex dhigeen balse aysan ku filnaan karin. Deegaano ka tirsan Shabeelaha dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ayay ka dhaceen dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka iyadoona loo dirayo baaqyo ku aadan in dagaalka ay joojiyaan xalna ay ka gaaraan coladaha. Halka warkaas subaxnimaad kala socotaan waa KNN Hirka FM 88 MHz. Goor dhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan balse markan. Duulimaad raaxa leh, degdeg siimaya ammaano, Air Djibouti u doono. Xisbiga mucaaradka ee dalka Zimbabwe ee loo soo gaabiyo MDC ayaa sheegay in xarunta xisbigooda uu ku lahaa magaalada caasimadda ee waddankaasi dab la qabadsiiyey. Sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya burburka uu xarunta u geystay dabka. Dhanka kale, xisbiga talada haya ayaa waxa uu sheegay in 3 gawaari iyo sidoo kale xafiisyo iyagu ilaa iminka ay ogaadeen in laga gubay xisbiga mucaaradka. Inkastoo ay sidoo kale xisbiga mucaaradku ay sheegeen inay ka badan yihiin khasaaraha soo gaaray gubashada xarunta ay ku leeyihiin magaalada caasimadda oo ah waddanka Zimbabwe ee Harare. Madaxweynaha waddanka Zimbabwe ayaa waxa uu sheegay in qiimaha shidaalka oo dad badani oo mucaaradku sheegay inay dabada ka riixayaan ay dhigayaan ka uu ku aadan sare u kaca qiimaha la kala siisto shidaalka. Waxa ay dadka iyagu dibadbaxa dhigaya ay codsanayaan in madaxweynaha hoos u dhigo qiimaha shidaalka la kala siisto. Inkastoo uu sheegay madaxweynaha in laga leeyahay dana kale oo siyaasadeed oo xisbiga mucaaradka ee waddanka Zimbabwe ay ka leeyihiin siyaasadda iyo talada waddankaasi, waxa uu sheegay in ay baari doonaan sidoo kale dabkan la qabadsiiyey xarunta xisbiga ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee waddanka Zimbabwe. Ugu dambeyntiina, dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxaa sii xoogeysanaya muran u dhexeeya kaas oo ku aadan kooxda Kurdiinta oo Mareykanka uu sheegay in lagu wareejin doono goobaha ciidamada Mareykanka ee Suuriya ay kaga sugan yihiin, iyadoona Mareykanka uu sheegay in ciidamadiisa waddankaasi oo kala bixi doono. Turkiga oo kooxdan u aqoonsan inay yihiin koox argagixisa xiriir la leh ayaa waxa uu ka biyadiiday arrinkaas isagoo sheegay in dagaal adag uu la geli doono kooxda Kurdiinta. Dowladda Turkiga ayaa mar kale waxay ku celisay inay ka go'an tahay qaadista howlgal military oo ka dhan ah jabhada Kurdiyiinta. Turkiga ayaa sheegay in qorshaheeda la dagaalanka argagixisada uusan ku xirnayn in Mareykanku uu ka soo baxo Siriya iyo in kale. Hadalkan ka soo yeeray Turkiga ayaa daba socda hadalkii ka horreeyay madaxweynaha waddanka Mareykanka uu jeediyey Donald Trump, kaas uu ku aadan in wadahadal la dhexdhigi doono kooxda Kurdiyiinta iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Turkiga ayaa waxa uu dhowr jeer uu weerar ku qaaday xarumo ay ku leeyihiin kooxda Kurdiyiinta xadka Turkiga iyo Suuriya ay wadaagaan. Waxa uuna Turkiga uu sheegay mar kale in marnaba aysan u joojin doonin dagaalka ay kula jiraan kooxda Kurdiyiinta hadal kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay Mareykanku ay qaadaan. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay burburin doonaan ilaha dhaqaale ee Turkiga
inkastoo hadalkaasi carab badan ay ka muujiyeen ugu horeeyay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Haddana waxaa wararku ay sheegayaan in iminka la doonayo in wadahadal arrinkan ku aadan uu ka dhaco magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, taas oo dhexmari doona labada safaaradood ee Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka. Warki oo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho Saaka way nagaynta. Cidi uu seego waxay dib kaga heli kartaa bogayaga radio kulmiye.com. dhegeystayaasheenna ku sugan magaalooyinka baladweyne Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga heli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo sidoo kale Hayaan. dhegeystayaasha ku sugan Mareykanka kala FM ayaa iyaguna si toos ah nooga maqli karaan. Tan iyo warkan mid xiga amaana Allah.